Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa laayal muslimiinta meel kasto joogtaan Ramadaan kariim soo maqbool wa 12kii dambe ee bisha Ramadaan taariikh 5 bisha 6aad ee Juun 2018ka maanta mar kale magacaygu waa Maxamed Baaruux Hussein walaalkii Soomaaliyeed xariiha qaxootiga ee dhab gobolka Qooyi Bari maanta mar kale walaalayaal arin xanuun badan muslimu Cali Warsame waa boqol jir waayeel ah oon haysanin ehel arxan iyo wax daryeela oo hooyo naafa ah waayeel ah isla markaana tacdarro adduun iyo duruuf nololeed midii ugu dareed ee ka muuqato oo ay sheegtay in ay gaajo qarka u saarantay inay u dhimato waxay sheegtay in aysan habeenkii iyo maalintii waxba isticmaalin siday culimmadii horaanba idiin sheegeen iyo gabadha ehelkeeda ay gabadha ay dhashay idiin sheegeen iyadana iyadoo cod ku dhibahayo ay ka hadashay runtii qof fadhin karto ma istaagi karto ma socon karto macaluul iyo gaajo hooy la'aan guri la'aan musqul la'aan gogol la'aan daryeel la'aan dhibaato bini aadanimo oo aad u daran baa ka muuqata muslimiinta marka soomaaliyeed sadar muuqda su-aal ka dhan intaas ka badan runtii xaaladda hooyadan kama sii sheegayn karo marka gaajo intay u dhimanaysana hadda waa ujeedan hadda saan aan u hayo hadda waalaxan kulli inta daadsan waa eber ilaahay waxa ku soo intay gaajo u dhimanaysan ka baqa hooyaday wiil ii gabarna anaa u joog ilaahay ha noo gargaaro walaalow han anoloo gargaara gaajay u dhiman hayso kolley waa ujeedan islaamka cumada nabaga hal ii soo gargaaro laakiin waxaan rabaa gargaar bani aadamnimo muslimiinta intii agoon aan ahayno oo oryaan aan ahayno inta kaleba gargaar degdeg ah aan ugu baahana ilaahay hagiis aad u dhiibataan wixii kaalme ahoo laygu tari kara halkan waa guri ay ku nooshay hooyo muslima Cali Warsame oo ah hooyo boqol jir ah islamarkaana indhool curyaana oo ay ka muuqato dhibaato bini aadanimo oo daran waadna qiyaasi kartaa guriga dhabarkay ka muuqda sida uu yahay duruufta qaxootinimo iyo dacdarada adduun dadka soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga dhadhaab gobolka Qooyi Bari waa mid ay u kala daran yihiin haddaba muslimiinta soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inaad adiga cuntada soo daadiso guryo sare aana ku jirto halka waayeel soomaaliyeed oo dhibkaad aragteen qabana uu xaalad noocaana ku sugan yahay halkan aad u jeedaan waa musqusha hooyo muslimo isla markaana waa geed cali garoob ah ama garan waa geedka soomaalidu taqaano oo calalo dhamaada sidaasi loogu weegaaray waxaana la ii sheegay in maadaama musqul aysan haysanin fuulka yar ee dhammaadkeed hadda arkaysay in dhexdiisa ku jiray god looga qoda islamarkaana meeshaasi ay halkaasi ay ku xajooto markii ay u baahato maadaama aysan musqul haysanin waxaan oga sii daran qoraxda kuleylka dhaxanta iyo sidoo kaleeto dhibaatada kale ee ka muuqato iyadoo ay sheegtay in ay habeenkii siqda dhex soo kacdo sida gabadheedaba noo sheegtay islamarkaana markii wax kale loo waayo biyo madow afka loo saaro kadibna ay caloosho qaadi weyso way soo gadiso waxaa laga codsanayaa muslimiinta aan ka codsanayna cid kasta oo codka naga maqasha ama warku uu gaaro maamada boqol iyo kowga jirta in loo soo kaalmeeyo maamadaasi saacaddan hadda aan la joogno waxba mayna dhadhaminin nabigeenna wuxuu ku tilmaamay muslimiinta mathalu lmuslimiina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaطufihim ka mathali jasadin waxay ida ishtakaa minhu cudun tadaaca lahu saari ljasadi bisaari lxumaa muslimiinta wuxuu ku tilmaamay nabigu sala allahu alay slam hal jid hal xubin buu ku tilmaamay hadduu jidhka hal xubin uu xanuunsado inta kale qandho iyo sojeed buu ugu yeedhi buri nabigu waxaa la rabaa muslimiinta maamada xanuunka iyo baahida hayaay inayna wada qabtaan inay qulubtuna dhaqaaqdo nin walowba islaamnimada inaad dareentid waa maamo waayeela waad u jeedaan waa maamo waxay cuntiyo waxay cabtala maamo intaan la eg ilka ma laha foolashan horeba sa igu taallaytid afkay ku hadlayso inkastoona aad wada garanaynin laakiin waxaan ka fahmay foolasha basaa igu yaalla gabadhu inay noo sheegtay wax ma ruugi karto wax ma calalin karto waxay cabto ma haysato meeshan silac ayay jirta billaahi calaykum alfiriya meeshan ay ku jirto
وعمل آد يعاد أصل إحسن وحاسوقنا بهذا وعد سجينا وجوابته عد سجى دي سجينا آد بدو ما سنتي ولا ليال وحسيت مودن وأنا آدين كذي كم هاد علينا إن مرر بدن تد أنصاب بندقني هذا كسر جوابتين إسلام كان آن وح بدن إذا كرجين إن تصير خلاص كسر جوابتين أدب خويدن أو أهرن تقف مودن ويل أن أهل إي أرحن إيو وح ضريلا إيو وح أود يقبط أنجرين إسلام كان جاجو دمان إسا أو مال بنانا فديدا أو dibaato bin aadna miti ugu dareeday soo boqol jir runtii waa arin aad u xanuun badan wadna santiin